hormuud waxa ay soo bandhigaysa waxaanan horey loo arag oo ay isku dayin dalal badan oo dhaca qaarada Yurub sida adeegyada lacag kala xawilashada iyadoo masaafooyin kala durugsan la kala joogo iska badaaya qaarada Afrika. Markan waxay hanqoolka u surtay adeeg internet oo xawaare sare ku shaqeynaya wana adeega 4G Plus kaasi oo ay ugu rijaaqeen qaar badan oo ka mid ah macaamiishooda. Wana shirkadda ugu ballaaran ee bixisa adeeg isgaarsiineed oo casri ah. Haddaba, sida uu u shaqeeyo adeegan waxaa sharaxaya mid ka mid ah howlwadeennada shirkadda Hormuud. Moogtahay macmiil, in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ku soo kordhisay xirma internet 4G ah, taas oo aan ka dhammaanayn bil dhammaystiran, sidoo kale marnaba aan ka dhicin. Haddaba, si aad u iibsato xirmada $20 ee ku keentay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, fadlan gal EVC Plus-kaaga oo garaac xidig 720 xidig lix xal nambarka ayaad gelinaysaa xidig lacagta ayaad dooranaysaa afar gees ama sidoo kale haddii uu kaar kugu jiro keliya garaac xidig 450 xidig lambar 7 afar gees Hormuud Mobile Internet ku isticmaal goob walba iyo goor kasta. Waxaa iyagu dhankooda soo dhaweeyay adeegan cusub qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hortii shirkadda Hormuud oo ah shirkad weyn oo shirkadaha Soomaaliya ugu waaweyn ama la oran karo waa midda ugu weyn xagga isgaarsiinta, adeegyo badan oo kalena bulshada u keenta oo ay horumarka dalka aad uga qayb qaata. Waan u hambalyeynayaa adeeggan ay hadda soo kordhiso cusubna aad baan u hambalyeynayaa. Waa adeeg aad iyo aad qiimo dhimis weyn, internetkii xawaarihiisi ka qayb qaadanaya, dadku iyo dhalinyarta iyo dhammaan ganacsataduna ay aad ugu hodmi doonaan inuu ka faa'iidi doono. Internetka aad baan ugu faraxsanahay inuu maarata xawaaraha internetka inoo siyaadi doono insha allah. The new kambanigu hadda jeer wuxuu ku yaraa xagga lacag cunista ayay horta Hormuud ku yaraa ganacsada xagga ayay, laakiin hadday dee xariga yar uu biijisay yar dabcinayaan way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaa jira moodaa in xawaaraha oo lacagta uu ku cunay aad u badan tahay. Waxaan kula talin lahaa Hormuud maarata inay xarigan yar dabciyaan. Runtii haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed oo kastamarka u ah shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, aad iyo aad u soo dhaweynaa, gaar ahaan dhalinyarada haddaan nahay. Waxaan u aragnaa inay u daneysay dadka oo aan tabarta yar oo aan dakhliga badan soo gelin, isla markaana u baahan in internetkaas macluumaadka ku jiro ay aad ugu faa'iidaystaan. Marka waa ku bogaadinayaa Hormuud, markii ugu horreysana ma ahayn adeegyo qiimo dhimis noocaan oo kale ay soo bandhigto. Waa caado lagu yaqaano mar walba inay baahiyaha dadweynaha ay dhabooshu mar walba. Dhanka kale, waxaa fikrad middan ka duwan aaminsan Cabdisalaan Xuseen oo ah bare wax ka dhiga dugsiyada sare ee dalka. Waxaan u arkaa caqabad ku soo korotay oo tii hore ka sii ballaaran aan u arkaa, sababtoo ah hadba markay raqiisyaanba cayaalkii iyo haweenkii way ku mashquulayaan. Waxaa lumaya adeegyo fara badan oo guryaha laga qaban jiray ama waxbarasho la qabsan jiray ayaa sii lumaya. Caruurtii habeenka masaaxanayeen, Facebook ay ku jiraayeen, YouTube ay ku jiraayeen, dhibaato soo korortay waaye Facebook-ga iyo lacagta ay raqiisay Hormuud labadaba. Hajaanka dunida waxa uu noqonayaa mid dul furaya qaab tiknoolajiyada casri ah. Adeegyadan cusub ee ay soo kordhinayso shirkadda Hormuud ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan tillaabooyinka horumarineed ee loo qaaday dhinaca horumarka tiknoolajiyada oo muddooyinkan dambe ku soo badanaya caalamka intiisa kale. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Sumnews TV, Muqdisho.